runtii indhaha ay dilacay safarkan oo de fikirka inta leeg kamaan haysan dalkan dadka jooga farxad weyn ay tahay ama wakiilki Soomaaliland ee dalka Suudaan oo uu heliyay gudoomiyaha dalada guud Mustafa Cabdi Ismaaciil in uu nagu soo booqdo xafiiska wakiilka Soomaaliland xafiiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka Suudaan wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Isa Kayt wasiir soo dhawow wasiirku waxa uu yimid booqasho rasmi ah oo uu ka helay dalka Suudaan taasoo muddadii saddex bishood ee dambe uu ku jiray waxaan rajaynayaa wasiirku wixii uu kala kulmay dalkan ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba inuu guul ballaadhan iyo waxaanu filayn uu kala kulmay waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsareysa dalkan runtii waxaan ku hambalyeynayaa oo ah waxaanan filayn inuu wasiirku shan saacadood oo konsertid oo iskuul xigta uu baarlamaanka ka qudbadeynayay oo muddo laba cisho ah afar jeer baarlamaanka mid walba saacad iyo fad uu seminaar iyo conference u waday xildhibaanada faraha badan iyo taageerayaasha aynu ku leenahay baarlamaanka dalka Suudaan iyo madaxda ka sarreysa ee maxaad ahayn sida guddoomiyaha xafiiska arrimaha dibadda ee baarlamaanka madaxa abxeed ee afhayeenka baarlamaanka dalka Suudaan iyo madax kale oo aad u fara badan sida wasaaradda arrimaha dibadda hay'adda ballaaran ee sida marka anigu waan sii dhexgelin wixii detailska ahayd mudane wasiir farxad bin weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo booqatay xafiiskii wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland dalka Suudaan waa shaqadii aad noo dirtay ee aad nagu hogaaminaysay ayaanu wadnaa allana ha noo fududeeyo marka soo dhowo wasiir haddii aad dabaal mahadsantay ambassador Zakariya بسم الله الرحمن الرحيم سلام قديمي قايرة أيان رنتي هل كانوا قدر أيان دمان شعبونها سويدن ريسونال لاند إيو سيد بس شعب ريسونال لاند أوردن با سلام قديم على قدر أيان سفر كي هل كان عن كتشو غير نتيو أيان عن قدر أيام أي إن أنو أحين فكر كي أنك هاي استدل كني إن هذين قطع إن دولة ده iyo haddii noqoto shaqada ay qabteen in fikriyo Mustafa ay wada qabteen waana sida ugu wanaagsan runtii in marka la isla helo daladii iyo jaaliyadii iyo safaaradii la isla helo waa sida ugu wanaagsan ee waxqabadka dalka lagu muujin karo wax aan ku faraxsanahay anigoo imid waqti dowlad cusub ay dhalatay markay shan bilood in ku sugan jirta waxaan ku faraxsanahay iyadoo imika maanta Sweden ay tahay chairka EU da waxaan la kulanay speaker of the house ninka afhayeenka house-ka waxaan la kulanay wax ka badan 180 xildhibaan oo dhammaantood ah asxaabta Somaliland oo ay ka shaqeeyeen Zakariya iyo Mustafa oo aynaan hore ugeyn runtii hawsha intaas leeg ay qabteen maanta fikir kale aan ka haystaa Sweden iyo dadkeeda fikir kale aad ugu wanaagsan baan ka haystaa waxaan aad iyo ugu mahadnaqayaa madaxdii aan la kulmay oo dhan hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday noqoto la talayaasha EU-da xildhibaanada iyo la talayaasha foreign affairs-ka intaba waxaan la kulanno kale hay'ad sida on ka codsanay inay contribution ku sameeyso Somali Development Fund SDF-ka. Waxaan codsanoo kale in xafiis ay ka furtaan Hargeysa. Since support can task leg ay Sweden u hayso Somaliland aqoonsigeeda. Dhammaan madaxdayaan kulanay oo dhani waxay u jajabnaayaan in ambasi ay raacsan yihiin ama ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland. وانا اكتنت كل تويتر هذا يعني كشار حياس الدنيا وضو بضاها يقينا هاد يوتير وحن وشيغي ان سومان لان اي لا دحاي ان solid case legal case و اد solid اي او لا دحاي ان political case غنا ان رسان نو ان وضنو
markaas ma samaan walba xil baarnaa inuu ugu soo kulino asxaabta Soomaaliland ayaa waxaanu gaar doonaa heer ay majority ga noqdaan in house ga majority sa noqdaan adii aad baan ugu mahadnaqayaa in special envoy-ga Michael Thurston oo isaguna shaqada fara badan qabtay in adii aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dadweynaha xalay sida qiimaha badan la isku yimid xafladii 18 May oo hor loo soo dhigay in waxay ahayd hadiyad aad iyo aad u qiimo leh in waxaan arkay in shaqada wanaagsan uu qabtay ninka special envoy ga isaguna laftiisu sabu nolosha shaqeeyayntaas oo dhan dalkana waa Soomaaliland ugu socda hore u socda waa ummadiisina markay san isugu xidhan yihiin ee diaspora oo dibadda isku xidhan tahay wuxuu gaaraya marka heerka wanaagsan sidii hore aad iyo aad bay labadan Mustafa iyo Sakariyo wanaagsan runtii indhaha ay dilacay safarkan oo de fikirka intaa leeg kamaan haysan dalkan dadka jooga iyo waxqabadka saa oo fara badan leh ay ka qabteen hadday taxda siyaasadda iyo dadka hadda horumarka bulshada iyo dhaqaalahaba aad iyo aad baan u mahadnaqayaa aad iyo aadna waan idin congratulations baan leeyahay si wada annaguna waan runtii kor baan u sii qaadi doonaa xafiiskan halkuu kaga jira xafiisyada aad baad mahadsantiin gaar ahaan safaaradda Soomaaliland ee ku leedahay Sweden ee ku taal Stockholm qaybteeda nooradka ah halkaas runtii xafiiska weyn ee jaalada u weyn Yurub Scandinavian Commonwealth ee Sweden runtii uu xafiis ku leeyahay maanta waxa farxad ii ah inaan halkan la joogo wasiirkeena qaaliga runtii wasiir Dr. Issa Kate runtii safaaradda maanta halkan ku soo booqday sidoo kale waxaan halkan runtii aan ku faraxsanahay inaan halkan la joogo danjire Sakari Xasan Waxeys oo ah safiirka Soomaaliland ee Sweden mudane wasiir ku soo dhawow xafiiska weyn ee ballaaran run ahaantii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasiirku Sweden noogu yimid waana runtii wasiir aan in badan sugeynay oo wasiir runtii aan oran karo wasiirada ugu qaalisan ee wasiirada Soomaaliland waxqabadkiisana cid walbana ay ka dhareegsan tahay intuu joogina anaa ka markhaati ah inuu wasiirka una nasan waayo xataa caddeyn kara maanta waa axad waddankan Sweden waa maalmihii la nasan jiray saasoo tahay weliina wasiirku maalintii yimid ilaa iminka saasoo runtii shaqo ugu jira waana runtii waxyaalaha la oran karo markuu mas-uul uu runtii uu dabadu soo baxo kale inuu markaas oo kale hawshiisa sidaas u guto wasiir kulley wax badan baa iminka aad ogaatay runtii siday safaaradu u shaqeyso sida ay community u shaqeeyo dalkan waa dal weyn Sweden waa lagu sheegay tirada dadka reer Soomaaliland ee degan runtii intee leeyihiin waa runtii dalka ku quraan oran karo xidid wanaagsan buu leeyahay Soomaaliland ilaa iyo intii wasiirada ka horeeyay kale iyo ilaa iminka runtii waan ku faraxsanahay inaad meeshii aad tagneyd aad ka sii wadi waliba ka sii xoojin doontin baan anigu hubaa sababtoo ah waqtiga aan kula soconay iyo shirarkaad gashay waan runtii anigu ka dhadhansaday inaad runtii jeceshay inaad xoojisid waanad ballan qaaday insha Allah qolooyinka la kulantayna diyaar bay ahaayeen runtii aad baan wasiirkaaga mahadnaqaynaa imaatinkaaga Sweden.